magaalada Baladweyne iyo deegaanada ku hareereysan waxay sanadkii hore ku dhameysteen fatahaada aan magaalada laga arag muddo ka badan 30 sano sida ay sheegeen dadka deegaanka fatahaadahaasi oo geystay burbur soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ayaa dhanka kale saameyn xoogan ku yeeshay beeraha magaalada hadda beeraleyda ayaa rajo ka qaba dhowr bil kadib fatahaadaasi inay dib u bilaabaan tacbashada beeraha iyadoo weli ay jirto hubanti la'aan xilliga guga oo ay ka baqayaan fatahaado kale inay dhacaan Jamaal Axmed Cismaan oo dhowaan booqday Baladweyne ayaa warbixinta noo soo diray halkan wabiga Shabeelle mar ayuu buux dhaafiyay oo karkaarada ayuu jabsaday markaas oo xaafadaha magaalada Baladweyne ku fatahay arintaas waxay saameyn xoogan ku yeelatay dadka magaalada oo beeraleydu ay ku jiraan Cali Mahdi Cismaan Qaxu oo ka mid ah beeraleyda magaalada ayaa VOA u sheegay in bilo kadib fatahada ay xogaa rajo ay soo gashay oo inay tacbadaan beeraha wallahi rajo fiican la qabaa maadaama biyo baxadii beerihii awal ay wax yeelaysay haddana diyaar garow dayreeda ku jirna sababtoo ah dhul beertaana aan qadada beerihii aan ka tahay xataa noloshayna bacriir gelaysa marka diyaar garow aan ku jirnaa beeraha la diyaar garow in la tabco beerta maadaama wax biyo baxa aan jirin hadda wabiga ay hooseeyo rajo fiican aan qabnaa hadda oo tacabka inay soo saarna jecelna Cali Qaxu oo ah gudoomiyaha tuulada Leebo oo qiyaas 10 km u jirta magaalada Baladweyne ayaa sheegay inay jirto hubanti la'aan oo ah sida uu ekaan doono xilliga guga ahi oo la rajaynayo in bilo gudaheed uu curto wallahi horta wax xaq ilaah jira kama sheekeyn karno laakiin annaga maadaama beerley aan nahay oo xilligii sanadka u diyaar garoobayno oo rabno inaan beerihii aan tabacno cabsi weyn waa qabnaa hadda oo xogo adeeg cuyinka waxa laga sheegay saadaas waxay sheegtay anaan leeyahay biyo hadda biyo ka badan ayaa soo socdo laakiin wax xaq ilaah jiraan inay yihiin aan ku xidhnay annaga dadka magaalada Baladweyne ayaa kuwa sanadkii laba jeer marna ka cawda biyo baxo xoogan oo ah xilliga wabigu karkaarada soo jabsado marna biyo la'aan xoogan oo ah xilliga jiilaalka dadka magaalada Baladweyne iyo hareeraheeda ayaa noloshooda badankooda waxay ku tiirsan tahay tacbashada beeraha waxaana wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan gobollada kale ee dalka iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya Jamaal Axmed Cismaan VOA Baladweyne Soomaaliya